saaxiibay maxaad la fikraysaa ii sheeg saaxiibay jacayl ay galay hurdo malahan waxna ma cuni habeenkii fikira ay dilay maxaan sameeyaa jacayl waa wax jir laakiin ka zaid waay baa saaxiibay jacayl waa wax jir waay laakiin qofka aan jecelahay ima ogo anna zaid aan u jecelahay saaxiibay inta kaliya murugo meelaha la fadhin lahayd maad u sheegtay waxaan ka cabsanayaa marka aan u sheegto inuu iga aqbali waay oo hadalka iga goosto anna ma rabi inaa waay oo hadalkiisna iga goosto indhow la cadeyntiis saaxiibay inta sida ka sii dari lahayd u sheego okay saaxiibay waa mahadsan tahay haddana waxa inta igu imaadaan dhawa u sheegana ay saaxiibay waa sii bahay halo ay seetay xaaladaada waxaan rabaa hadal arrin degdeg inaan kuu sheego aan rabaa bakiina jooga igu imaado hal saac ka dib ayaan ku imaanaa hadda hooy yar ayaan ku jiraa okay khadiijo waan ka xumahay xalkiisa baray ay raaday waan mashquulay hadda laakiin waxaan rabaa inaan soo fahmo adaab ku sugaysa u soo baxaya hal saac barashiyoosa ilaa caawa ku sugi karay khadiijo sorry waan ka xumahay waan ka soo dahay caadi waa dhib malahan okay maxaad ii sheegi lahayd wax kale maan waxaan rabay inaan wax kuu sheego haye hadal waan ku maqla okay waxa waaye adiga aniga waa ku jecelahay maxaa dhihi lahayd ma aniga yaa kale meesha noola jooga anaga ma waan ka xumahay ma dhici karto arrintan maxaa dhici weysa aniga waa ku jecelahay intaasaan ku jeclahay bilis ha iga diidin aniga weligay kuma fikirin inaan ku jeclaado haddana nolosheeda qof kale ayay ku jirtaa ayada ayaan jeclahay anaa ku hortaan ku jecel gabar kale maxaa ka rabtaa isdaji adigu waad jeclaan kartaa laakiin aniga kuma jeclaan karo waayo gabar kale ayaan jeclahay haddana iga raali noqo هاي خديجة حالدها كورن الحمد لله تمام ساتها عضنا sidoo kale waa fiicanay maalintii Xasan jecelka ma sheegay waa u sheegtay laakiin wuxuu ii sheegay inuu gabar kale uu jecel yahay inta kaliya jecelaan leed oo jecelkiisa la waalan leed sidaan ayaa saaxiib waa mahadsan tahay inaa u sheegto adaa igu dhiirigelisay haddana waa bakarastay jecelkiisa waa mahadsan tahay waa isku leenahay saaxiibay